maanta waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo xaaladda aynu ku jirno ee maanta dalkeenu ku jiro. Maanta waxaan la soconaa in waddankeenna uu sixirbarar baahsani ka jiro. Waxaan la soconaa in ay saameyn dhaqaale oo weyn yeelatay gubashadii suuqa waaheen. Waxaan la soconaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeenna inta saddexda waqti ee qootal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan la soconaa in waddankeenna cadaalad darro fara badan oo aad u baahsani ay jirto. Ummaduhu markay guuldaraysanayaan ama ay burburayaan, calaamadaha ka soo horreeya wax iska dhacaan maaha. Sida qof marka xanuun ku dhaco, laga yaabo calaamadaha ka soo horreeya ay u cad yihiin, ayaa ummaduhu markay burburayaana sida taariikhda iyo aqoontuba ayna tusayso ay calaamada ka soo horreeyaan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah burburka ummadaha ka soo horreeya qalalaaso siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga oo daciifa oo dadka jooga sidii doonaan ay yeelaan oo ay u macaamilaan. Waxaa ka mid ah musuqmaasuq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiiyey oo laga tago. Maanta dalkeenna intaasiba waa ay ka jirtaa. Ummaduhu markay burburayaan, mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagalaamay aanu ugu talagelinay inay Soomaaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaa jira qalalaaso siyaasadeed oo la abuuray oo aanan garan karinin waxa uu madaxweynuhu ka helayo iyo ujeeddada uu ka leeyahay abuurista qalalaaso siyaasadeed oo waddanka iyo dadka noloshooda khalkhal geliyay. Saameynaha uu qalalaasaha siyaasadeed waddankeenna ku leeyahay, kow, waxa ka ah dib u dhac ku yimaada wax kasta oo la xidhiidhay aqoonsigeenna iyo horumar dabadeed oo aynu hiigsanaynay. Waxa kale uu saameyn weyn ku yeeshay suuqyada Soomaaliland iyo dhaqaalaha iyo isu socodka dhaqaalaha amaba wareega dhaqaalaha. Waayo marka qalalaaso siyaasadeed jiro, qof kasta oo maalgashi doonaya inuu waddanka gashado waa cabsanayaa wixiisana dib buu haysanayaa inta uu arkayo in waddanka deganaansho siyaasadeed ka jiro. Meelaha ugu badan ee cid wal oo cid meel maalgashanaysa ay eegtaa, qodobka koowaad ee eegtaa waa deganaanshiyaha siyaasadda. Waa ka maanta aan muuse leenahay wardalka deganaanshiya siyaasadeed ku soo dabaal. Waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo ay kow ka tahay in 13-ka Noofambar ay ku aadan tahay doorashadii madaxweynaha u dhammaanayay xilligii la doortay madaxweyne Muuse Biixi. Waa xaqiiqo jirta oo aanu qofna dafiri karin. Waxaa kale oo xaqiiqo ah inay laba arrimood kala duwan yihiin: diiwaangelinta ururada iyo doorashada ururada iyo axsaabta. Waa laba waqti, waa laba arrimood oo kala duwan, waxaanay kala dhacayaan laba taariikhood oo kala duwan. Waxaa kale oo yana xaqiiqo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jooga inay saddex xisbi qaran oo sharci yihiin maalinta doorashada madaxtooyadu ay jirto. Laakiin madaxweynaha maanta jooga xaqiiqooyinkaasi inuu arka ma doonayo ee si bareera oo cad ayuu u dafirsan yahay. Balan yar u fiirso waxyaabaha maanta waddankeenna ka dhacaya. Mudaharaad nabadgelye ah oo kii ugu wanaagsanaa Soomaaliland ka dhaca, oo aan dadkii mudaharaadaya dhagax tuurin, oo aanay taayir gubin, oo aanay business iyo cid maxaan ku dhahdaa ganacsataa waxyeelin, ayaa 9kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan la soconaa reactionka ama falcelinta arintaasi booliisku ka bixiyey ee aan miisaankeedu la mid ahayn wixii dhacaya ama uu aad uga sarreeyey. Waxaa la xidhay 12 maxbuus oo saraakiishii ugu sarsareysay xisbiga oo guddoomiye ku xigeenkii xisbiga ku jiro, oo ku jiro guddoomiyihii gobolku ku jiro, oo ku jiro Cabdillaahi Cukuse oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba saxafi oo kale ayaana iyaga la xidhay. Xadhigga Cabdillaahi Cukuse waa astaamaha muujinaya gobonimo darrada madaxweynaha maanta jooga. Cabdillaahi wuxuu ahaa nin Muuse ay saaxiibayihiin, ay soo wada shaqeeyeen doorashadii tan ka horreysay, uu la soo dhintuu ka shaqeeyey sidii uu Muuse madaxweyne u noqon lahaa. Laakiin maalintii uu Cukuse ka fikrad noqday ayaa madaxweyne Muuse ladh iyo colaad hore ku soo kacday. Dabadeetana Cukuse oo aan rabshad wadin oo aan dhib geysanahaynin u xidhay. Waa halka dadka gobonimadooda laga eego. Ninkii shalay aa rafiiq ahaydeen ee walaalaha ahaydeen inaad maanta argoos iyo dagaal aad ku qaado, mana aha waxa Cukuse loo haystaa, ma aha mudaharaad uu sameeyey. Waa arrin ka eel dheer oo ka gunweyn. Ninka
maanta aynu arkaynay fiidiyowgu muuqday ee cid waliba ay arkaysay ee hablaha inanta laadka la dhacayay ee sarkaalka booliiska ah oo yana dhacdooyinka maalintaasi ku santanaan doona waxyaabaha aanay taariikhdu cafin doonin waxyaabaha dambiyada aan hadhin ee aan weligoodii allahood baabi'in jirdilka ka mid a ee mar allayaala markii awood loo helaba dacwadda la oogi karo waxaan doonayaa inaan u sheego haddii maanta aanay suurtagal ahayn taliya dabagale oo qafqaftiisa iyo qayladiisa aynu aragno marka uu taageerayaasha xisbiga waddan in la hadlaayo sarkaalkii isaga ka hooseeyey ee suuqa inanta ku laadayay ee anshixumada iyo dhaqan xumada intaa leeg samaynayay marka aanu maanta waxba ku odhan karin waa fahmaynaa sababta iyo duruufta laakiin waxaan doonnaa khatar inaan u sheegno maalmuhu maanta oo keliya maaha cadaaladda maalin ay noqotaba inuu hor iman doono oo la hor keeni doono ayaan doonanaa inaan u sheegno waxaan doonanaa inaan laga hadhi doonin oo aanay taariikhduna ka hadhi doonin cadaaladduna aanay ka hadhi doonin qof kasta oo maalintaa mudaharaadka dhibaato geystay waana la hayaa dadkii dhibaatada geystay oo dhan hadduu ahaa mid doonayay inuu murashaxa xisbiga wadani baabuur jiirsiiyo hadduu ahaa mid hablaha laadlaadayay hadduu ahaa mid dadkii muwaadiniinta ahay mudaharaadii isagu dhagax ku tuurayay nolosha maynaan arag askari intuu qorigii degta saartay muwaadiniintii mudaharaadaysay isagu dhagax ku tuura waa markii koowaad ee soomaaliland ay ka dhacdo askari markii dadkii shiidi waayeen isagu dadkii shiida waana dhaqanka dowladnimada maanta aynu la mucaamalayno meel aynu ka arki karno oo aynu ka daalacan karno waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo cabdiraxmaan ciro murashaxa xisbiga wadani waa nin nabad jecel waa nin wanaag jecel waa nin dulqaad badan waa nin maanta haddii martabadda siyaasadeed ee uu ku jiro siyaasi kasta oo reer soomaalilana oo martabadda uu ku jiro ku jira oo waxa lagu sameeyey iyo waxa loola soo badheedhay iyo waxa ku dhacay ay ku dhacaan ay waddankan dagaalla sokeeya ka dhici lahaayeen laakiin waxa ay waddankan dagaalla sokeeya uga dhici waayeen ay tahay dulqaadka cabdiraxmaan ciro bal u fiirso waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha lagu sameeyey ee uu cabdiraxmaan u dulqaatay iina sheeg siyaasiga reer soomaalilana ee martabadiisa ku jira ee aad is leedahay waxaasuu u dulqaadan kari lahaa waxaan ognahay doorashadii 2017-kii iyo wixii dhacay iyo in maanta raggii doorashada ka shaqaynayay ay qirsan yihiin ee bablig u sheegayaan in dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo wixii markaa jiray oo dhan lagula dagaalamay ee dadku ay wada lahaayeen cabdiraxmaan lagula dagaalamay waxaynu ka warhaynaa komishinkii doorashooyinka ee hore iyo sida xisbigu halkuu iska taagay iyo cabdiraxmaan halkuu iska taagay iyo siduu markii dambe ka yeelay isagoo dalka iyo dadka u danaynaya waxaynu arkaynaa oo maanta muuqda oo fiidiyogeedii yaalla askari gaadhi wada oo dowladda ka tirsan oo shaarkii dowladda xidhan oo isku dayaya inuu cabdiraxmaan jeedho oo laga hortaagan yahay oo dadkii maxaan ku dhahdaa ilaaladiisii iyo muwaadiniintii kale ay dul taagan tahay waxaan la soconnaa habeenkii haddana markuu soo hoyday in askartiisii lala hadlay oo la yidhi waa laydin ruqsaynayaa waa ka soo tegasaan oo waxaa laydinka qaadayaa waxaa laga qaadayaa ilaaladii cabdiraxmaan la joogtay waxaan la soconnaa maalmo kadib haddana in gurigiisa habeennimadii waxay ka dooneenba ay booliisku tageen waxaan la soconnaa in booliisku laba habeen ka hor uu soo saaray qoraal uu cabdiraxmaan ku eedaynayo khiyaano qaran oo uu leeyahay waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaanu u gudbinaynaa macnaheeduna uu yahay waa xeer ilaalinta waxaa loo gudbinayaa cawaaqib dil ka dhalanayo bal hadda u fiirso khiyaano qaran oo ah cawaaqibkeedu inuu yahay dil waa kuma siyaasiga soomaalilan ee martabadiisa jooga ee in intaasoo dhan intoo lagu sameeyo haddana deganaanshiiye iyo qosol iyo wanaag doonaya ee haddana le waar doorasho inoo qabta taariikhda dhow ayna tusaysa muuse maalintii CID-da looga yeedhay iyo gurigiisa wixii yaalay iyo wixii ka dhacay soomaalilan cabdiraxmaan looga baqi maayo laakiin waxaa looga baqayaa niman aynu waddankii ku aaminay oo dooranay oo madax ka dhignay laakiintiise weli iyagu jabhad isu haysta weli dhaqankii jabhadda leh weli iyagu jabhadaynaya oo sidii jabhadda u macaamilaya waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo
عبد الرحمن مانتا وقفك وقو تاغيرا بدن سومالي لان دادكي سنوح اللي يالو حفراء ويرا هذا سمايه بوي سمايني يانو ديار بيوين لكن إساقا واناك دونية إساقا دورشة دونية إساقا أن ودن كان ديبو دعلا دونين إساقا مدنمة دونية إساقا تدكن إني فخر جيدة باعتدك بحان دونية إساقا تدكن إني ودتشراني ولا على هذا نو دولد مدو دوسيها نقاد دونية لكن مدون هلا وقادو طلقاتكو حد بول لي وقت ودما دانو بول لي عبد الرحمن معلما هاد طلقاتكو ويكسو يرانيا وحقيقة نوغو هون دونية شعبك سومالان سيدي دونان هاو فهماني inaan u sheego oo ay ogaadaan mid kalena ay ogaadaan oo iyaduna xaqiiqa Soomaaliland nin qori kuma haysan karo muusana qori kuma haysan karo nin kalena qori kuma haysan karo waqti sharci ah baa qof la doorta mandate la siiya oo madaxweyne ahada oo dastuurka ku taala waqtigaas markuu dhamaado qofkaasi wuxuu kaga duwan yahay qofka kale ma jirto hadii maanta Soomaaliland wanaageeda la doonayo haddii Soomaaliland maanta hor socodkeeda la doonayo haddii la doonayo in dadku sii wada jiro oo sii wada socdo haddii la doonayo in cadawga jira ee Soomaaliland leedahay la iska kaashado waa in mushkiladaha siyaasiga ah ee halkan ka jira madaxweynuhu sidii uu ballan qaaday 18kii May malaha ballamahaas kumaba fiicna odagee uu odaytinimo ku xaliyo haddii odaytinimo ku xalin waayo ninkii gabiye wuxuu yiri halka deer waqtigu dhigo ka daraa u magac bixin wa maasantiin wa salaam alaykum wa rahmatullah